Somaliland dab ku soo dhawow saacad ruu wasiir xerada khaatumo ee balacad waxa ku diyaarsan 210 askari oo ciidamadii difaaca khaatumo Wasiirka Amniga maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf ay ugu heliyeen saraakiil ka socday maamulka Somaliland ayaa socdaal isdhexgal ciidamada maamulada Khaatumo iyo Somaliland ku maray deegaanada Balicad Bayaal Geeddeer iyo dhammaan deegaano ka tirsan gobolka Cayn Wasiirka Amniga Khaatumo oo boqolaal ciidamo ka tirsan maamulka Khaatumo kula hadlay deegaanka Balicad u sheegay in u diyaar garoobaan Hawlgalo si uu jir ay u fulin doonaan ciidamada Khaatumo iyo Somaliland ee ku saabsan ka hortaga shirka simada dhaqanka gobolada Sool Sanaaga Cayn ay ku baaqeen inuu ka dhaco magaalada Buuho waad ogeydeen oo bishan shanteedii bay yiraahdeen waxaanu ku qabanaynaa Buuho la shir taas waxay keentay in ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada Khaatumo meel ay joogaan ba intii la isku geyn karaba la isku geeyo ay xuduudahooda si wada jira u xidhaan kontrooladooda xidhaan waa sarkaalka hadda warbixinta iyo salaanta bixinayay sida uu sheegayo waa run in magaalooyinka Geedheer iyo Dogobley iyo Banyaal iyo Deewa iyo Balacadkan aynu joognaba dee oo inta ciidankani uu mas-uuliyadda aagga uu ka saaran yahay si wacan baa loo xidhan waxa la xidhayaa waxa weeye ciid nabadda ka dhan ah wadahadalka ka dhan ah shirar doc ka furuura wada in ay dee ku qabtaan oo ku joojiyaan goobaha ama baraha kontaroolada ee dagaalada ilaa iyo hadda intii aad ka qabateen iyo shaqooyinka aad ka qabateenna waa idinka mahadbaqaynaa hoodla annaga leh annaga ah annagaa degan war war haddii dhulka la kala sheeg sheegto war bal haddii raggale buuhoodle ilow shir baa lagu qabanayaa war wallaahi waa rag raba reer buuhoodle inay isku dhuftaan waa reer raba inay waa rag raba inay nabadgelyo darar dhex dhigaan waa rag raba inay buuhoodle dabgeliyaan war buuhoodle abaar bay ka soo baxday abaartaa soomaali ka soo baxday ka soo baxday dagaal uma xamilaysa mee dagaal xamilaysa war waxaan leeyahay bal garaadada wadow hadda guri kale guryahooda ninka gurigiisa u diidana buuhoodla uun wax lagu asteeyay garan maayo waxa buuhoodla uun baa ka fushay xabad jooji baa ka fushay iskaashi baa ka fushay hadda halkan waxaa fadhiya ciidankii Somaliland oo uu hogaaminayo kabtan jaamac aadan ashkir oo beryahanba xeradan idinla joogay idinla garaam ahaa waxay u yimaadeen in ay iskaashi buuxa wixii sida ku cad heshiiska ardsababa wixii gacan saddexaada in la iska kaashado waxaa la iska kaashanayaa gacan saddexaada hadda la iskaga yimid ee qolada inoola joogtaa waad ogtihiin dad nabadda carqaladaynaya nabadda xumaynaya ee siyaasadda Khaatumo xumaynaya inay yidhaahdeen wada hadalkaana kuma jirno ama waanu burburinaynaa ama waanu carqaladaynaynaa shir hor lana buuhoodlaanu ku qabsanaynaa meelaha dabada ka riixaya arrintaas sallaanka laga dhiganayo ay faalahaasi ka soo baxayana waa maamulka Puntland weeye maxamed shaqalle inuu fersal tv Woodwood.